سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كشاكنا وحال لبضي قلال يهودا بيجي قال بحي دبايش سريه تردحية تجوك حوزي مقالة دابر برا عشجي لهود قيهان قال لها واشنطن وحاك لو يغن لديهان ايه من وارضة دقال قرين مدى مرايكا قول رتوسكا سمين ايه دولئت كامقال حيبه دابر برا waxaa iyagana la arkaayay gegid afiid meeruhu ka caabableeyaan ee ceelka berberah oo ay ku xoonsan yihiin duul saancadalayaal u badan iyo balambaaliso tirabeel ah kuwaasoo ka soo caariyey sida taniyo dalka jabuuti qolyahaasi ayaa sida la sheegay hogaaminaya ciidamada jaabajaabaha ee ka kooban tobanka dal ee eegiga ka noqon doona xeebaha badda cas kuwaasoo uu maraykanku budka u tuurayo tobankaasi dal ayaa kala ah somalilan jabuuti eriteriya qatar baxrayn cumaan kuweyt faransiiska finland swidhen iyo dalal kale oo careeda ka mid a iyaguna dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda madaxweyne biixi dalbatay in lagu daro bugaanbugta gaadhka dabkale ka qaban doonta biyaha badacas iyo baabalmandab maadaama oo isla soo taagtay somalilan inaanay ka maqnaan karin waxa ka soconaya gacanka cadmeed oo ay horey uga xaladhisay duulka budcadbadeed la yidhi ee dheriga iyo dhiishaba dhigtay badweynta hindiya

isna waxaa maanta lagu ahaasay xabaalaha baqiic e magaalada hargeysa xaaji axmed daahir oo loo garan ogaa baxsane islamarkaana kamid ahaa ganacsatada waaweyn ee hantida maguurtada kulahaa dhulka somalilan jabuuti iyo geyiga faransiiska gaar ahaana barisiyointahaysa ee baawur axmed ee baxsane ayaa kamid ahaa ganacsatada ugu dabacsan qolyaha uskaka haysta waxaana lagu yaqaanay marxuumka samafalta kula tayogelin taageero miskaansi cuskasho garab istaag iyo wixii raaca oo uu taaran jiray dadka jilicsanean waxba haysan waxyaabaha lagu xasuusto baxsanee ayaa waxaa ka mid ahaa keenista dalka somaliland ee baydhaqa lagu duubo dadka dhinta ama waxaa loo yaqaano kafanta isagoo magaalada hargeysa ka furay xarun qaabilsan baydhakaasi oo weliba lacag lahaan ah waxaa kale oo lagu xasuusto baxsanee hfidinta diinta isagoo in badan oo noloshiisa ka mid ah ku soo qaatay waxaa loo yaqaano tabliiqiyiinta marxuumka ayaa masaajido mar iyo tooxle ka dhisay dalka jabuuti somalilan iyo meelo kale باور احمد ايه قناعسا دي حاجي بحسان ايه ايه احان بدن او ايه قعان تيسو فرنايد او احان سلويني ويني كو جرين او ها دي افقا قعان لغا قيل يوه احان جرين دادقا احا اسلام ارقان ايه عيد كستاوا كان نبادقا شياف يادين با وحا مرحوم كالاقو يقان ايه بحين تاقا برا ها سكاد الله يقان او ايه بدو ساري داد كيسا حاجي بحسان ايه ايه سيدو اقلا ها قف عبادة بادان او وناك بدن او دلغات بادان او دريال بادان او دادنما بادان بهو رحمة ذي وحاس كمرحوم بحسن كغيب كلي مدحوينا سومالا موسى بيخ عبدي وزير كريمة جودها محمد جاي أحمد وزير كوزارة دور كيادور عن كعالم الرحان وزير كوزارة حنا رضا محمد يا دمام بقولها وزير ذي وزير كعقل ذي حكومة مدحوينا بيخ مرحوم وحاس كمرحوم سوق يا دمام بقولها ذا الله يقانا تبليقين تيجي ولي بقيبها بلشة سومالا كوا سيسك لي مدرك جبوت سومالي جوبيا مرحوم كايا كوكيريو دايما قال هركيزا ساكا برقا halkaas oo uu muddooyinka u dambeeye ku sugnaa weli halkaad nagala socotaan waa tr t v waxaa iyadana laga dheehanaya isla cabuudha madaxtooyada somalilan dad ciiddaa ka badan oo uu madaxweyne biixi shir kula yeeshay cabuudha looga taliyo somalilan dadkaas ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ganacsatada somalilan iyo qolyaha hawska kahaysta ama farataagtaagga somalilan la weliyo sida la sheegay madaxweynaha ayaa ku wargeliya ganacsatada inay u diyaargaroobaan wax kasta iyo xaalad kasta oo la filan karo inay somalilan ka gilgilaasaan sidoo kale muuse biixi cabdi ayaa duulkaasi gobada ugu dhiijiyay inay heegan u ahaadaan wax kasta oo lagu bacaraarin karo nacabka iyo shesheeyaha somalilan kuwaaso haatan u faadhumaysanaya sidii ay haasaawasalar ugu abuuri lahaayeen gudaha somalilan iyo dhammaanba qeydka ay dambaabto jamhuuriyaddu sidoo kale wararka ayaa sheegaya inu madaxweyne biixi qolyahaasi ugu baaqay inay difaaca dhulkooda dalkooda iyo dadkoodauhuraan waxalaala wixii ay markaasi ka wadi weydo islamarkaana aanay hagran hadday maal tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba isqoorlaabkaas ay wada yeesheen biixi iyo ganacsatada somalilan ayaa la sheegaya inuu ku soo idlaaday dhakdhak iyo dhoolacadayn iyo weliba is-afgarad ay labada dhinac si mug leh u wada gaadheen ugu dambeyn qolyaha taanooyinka gosha ku haysta ayaa la tibaaxaya inay gebi ahaanba gabeen kaalintii ay ku lahaayeen gaadkahaynta somalilan ee ay haatan dhinac kasta kasoo kubaareeyeen reeraha huwan la yidhi iyo duulal dana gaar ah oo doonaya inay jamhuuriyadan curdinka ah barida dhulka ugu dhuftaan wararka iyaguna naga soo gaadhaya isla magaalada hargeysa gaar ahaan nacbuudha madaxtooyada ayaa sheegaya in hore loo soo dhigay shirkii golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne biixi kuwaasoo la qaban jiray maalin kasta oo khamiis toddobada dharaarood ee kaladhi walba وحالا دي هانا يي جيركي غلا سوري حيدا راني مدي مانتا او اربعا كوبيك نايد تاسو لو عسكا دين مدعوين بيح او بحا يو سعدال وكو غارا يو دلك جمهورية دا جبوتي هل كاسو اللا شيغ يو ينو كولوان خارن قاعدة هالا يالان يو مدعوين ياشا دلالك جبوتي يا يا اسماعيل عمر قل يا حسن شيخ محمود ورر آني لا يهد كزينة دو دا يرشد دو دلاب يا توسا لوغي نا حيين مدحوين بيخ جبوتي وغسي بغولي دو نو سيدة تن يعرام رأي كان هل كاسو هاي دوان شيز دو واد دو دا وزارة دا سمال لان دختر عيسى كايد محمود يوليبا مدحوين ها مرأي كان كاي بيدن سيدة لا شيكا يشيز كاسي اوكو كلاها دقيس إذا ما دام كايس انك يسلم ارقان ايك السمايستان سلديك يوهوين او اذا ما ده ريرها واشيطون وحكا قبان اهشيس كاسيل حاس قاها ايك الا سو ماري لان ايه دولة دام رأيك انك سو بيك ما اياه حلو دوان سو قبارا ايه دولة قا قنطيك حوتيين تا يمن ايه قادم ايه عزيه بابا المن دهبه كواسو maraakiibta ka qamaadaya agahaasi isla jeerkaasna la weliyo dadyowga caraeeda gaar ahaana duulka ay dambaabaan qolyaha dooxata layidhi oo aanay isku san banaanay duulka guddiga gaaban ee yamaniyiinta dhowaan uunbay ahayd markii xukuumadda somalilan ay dowladda careeeda ama maraykanka usoo jeedisay sidii loogu dari lahaa bugaanbuugta isku dhoonka ah ee dhowaan laga cambulcaambulay biyaha badda casiya baabalmandab si looga hortago duulka guntiga gaaban ee ka alaakqhaysanaya biyaha badda casiya baabalmandab arintaasi ayaa la sheegaya in somalilan laga ogolaaday inkasta oo aan warsaxaafadeed rasmiga laga soo saarin sidoo kale waxaa in dhawaalaba kusoo tibanayay ceelka berberah iyo weliba inta kuogleh maraakiib dagaal iyo weliba balambaalisaha iswada kuwaasoo sooco uh, hogaansanayay uh, gigida diyaaraduhu takaradhabtaan ee uh, magaalada uh, berbera isla jeerkaasna soo labadhigayay wixii ay hayaan ciidamo iyo weliba hub iyo saanad hadday tahay qorqoor rasaasa iyo armi jaabajaaba sikastaba haa ahaatee somalilan iyo weliba xukuumadda maraykanka ayaa in dhawaaloba isku soo dhowaanayay iyada oo la sheegayo şey, in teer iyo gugii kun sagaal boqol siddeed iyo siddeetankii ay markii ugu horraysay ciidamo ka socda maraykanka oo ka soo, soo hangagaaray sida taniyo dalka jabuuti ay fooda soo geliyaan magaalo xeebe ede berbera arrintaasi ayaa la sheegayaa inay sas iyo bayuur ku abuurtay qolyo badan oo aanay isku sanbannaanayn somalilan kuwaasoo sida fiinta uga qayliyey taageerada uu maraykanku ku baditaarayo xukuumadda madaxweyne biixi

romatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay riikma yooji dhammaaday rajadii ka xumaatay rugtu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne uy dhegaysta rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyakda egaada rucleey oo hadda booqo xarunta daawaynta macaanka masokorta ee rajab medical sentr waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh kuwaasoo ay hubaalta inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebbaa dabiibka bixiye rajab medical centr waxay ku taallaa xaafadda xeraawur gaar ahaana kasoo horjeedka jabani mol waxay faafaahindhee